Soomaaliland ma qaadan kartaa confederation-ka wadanka Soomaaliya u soo bandhigay? Hadii ay qaadato si maxaa faa'iidooyin ugu jira mise u dhigantaa rajadii iyo hadafkii ay 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay u soo xusul doobaysay? Maxay tahay faa'iidooyinka ugu jira madaxda Soomaaliya oo waqtigan haadirka ah doonaya in qorshahaasi la hirgeliyo? Deegaanka uu horkacayo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay isku haybiyeen ayaa si weyn uga soo horjeeday inuu qorshahaasi suurto galo. Sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa iyaduna ka soo horjeeday oo deris la ah Soomaaliya iyo Soomaaliland. Maxay tahay sababtu? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa haddii ay qaadato Soomaaliland soo jeedinta wadanka Soomaaliya waxa ay ku waayi karto iyo faa'iidada ugu jirta. Wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo midoobay 1960-kii ayaa waxa ay hal wadan isku ahaayeen muddo 30 sanadood ah. 2-3 sanadood ee ugu dambeysayna gooni ayay kala joogeen taasi oo ay Soomaaliland dib ula soo noqotay xurriyadii. Sababihii keenay warbixinteenu salka kuma hayso inay Soomaaliland dib uga baxdo Soomaaliya. Hase yeeshee wadahadallo daba dheeraaday oo jiitamayay in muddo ah ayaa socday kuwaasi. Oo dhinaca madaxda Soomaaliya ka suurto geli waayey qorshayaashii lagu heshiiyey inay waxba ka fuli waayeen. Soomaaliya ayaa waxa ka dhacay isbeddello badan oo uu ka mid yahay nidaamka federaalka ah oo ay qaadatay iyo sidoo oo kale. Dastuur cusub oo la sameeyey kaasi oo waqtigan xaadirka ah ay ku dhaqanto. Soomaaliland ayaana qorshayaashaasi iyadu qayb ka ahayn ee gaar isu maamulaysay waqtiyada. Waxana ay taasi ku cadaynaysaa sistamka Soomaaliland ka jira maanta iyo kan Soomaaliya ka jira inay isjiidayaan. Iyo sidoo kale inaanay marnaba midoobi karin labadan wadan ee 30 sanadood isku wadanka ah. Warar si weyn loo hadalhayo ayaa waxa ay sheegayaan Soomaaliya inay Soomaaliland u soo bandhigtay confederaal inay noqdaan. Soomaalida ayaana aragti badan ka haysan confederaalku waxa uu yahay iyo sidoo oo kale waxyaabaha la isku darsanayo. Waana isla qodobka ay warbixinteenani foolka ku hayso lambar 1 waxa ka ah. Confederaal waxa qaata 2 wadan oo siman kuwaasi oo isku awood ah. Waxana ay wadaagayaan khayraadka iyo dhaqaalaha ay leeyihiin sida oo kalena. Waxa ay ka faa'iideysanayaan ganacsiga iyo wax soo saarka 2 wadan ay leeyihiin oo iyagoo isku wadan ah. Baasaboorada ayay iyadana wadaagayaan oo ay si bilaa shuruud ah shacabku ku helayaan 2 wadan ku kala nool. Sidoo oo kale Soomaaliya oo hadda haysata awoodda heshiisyada inay gasho iyo sidoo oo kale. Inay diiddo ayaa awooddaasi ay Soomaaliland la yeelanaysaa heshiis aanay Soomaaliland saxiixinna ma geli karto Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliland waa la mid oo ma geli karto heshiis aanay Soomaaliya saxiixin. Dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada ayaa loo qaybsanayaa si kala badh ah kaasi. Oo Soomaaliland 2 qodob ee ugu dambeeyaba ay dan weyni ugu jirto maadaama oo iminka. Aanay helin dhaqaalaha beesha caalamku ay ku bixiso wadanka Soomaaliya. Sidoo kalena ay ku adag yihiin inay gasho heshiisyada waaweyn ee ay ku horumarinayso deegaamadeeda. 2 wadan oo ay Soomaaliya haysato ayaana la qaybsanayaa maadaama oo ay confederation qaadanayaan. Hase yeeshee ma aha Soomaaliland hadafkii ay lahayd ee u soo samraysay 2-3 sanadood ee ugu dambeysay. Waxay se yeelanaysaa awoodda wadanka Soomaaliya mid la mid ah oo uu dhaamaa halka ay haddeer taagan tahay. Mas-uuliyiinta iyo madaxda wadanka Soomaaliya ayaana ujeedka keliya ee ay kaleeyihiin u yahay. Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa confederation qaatay oo midoobay. Taasi ayaana iyaga wax weyn uga dhigan oo ay u furayaan wax kasta oo ay ku waayayaan. Soomaalilandna waa suurtagal sanada kadib inay aqoonsi caalamiya ku hesho maadaama oo ay markii hore si shuruud la'aana wadanka Soomaaliya ugu biirtay oo aanay jirin wax la kala qortay. Hase yeeshee iminka Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa isku biiraya oo confederation qaadanaya iyagoo 2 wadan haddii ay dhacdo. Waxana ay Soomaaliland ka noqon kartaa xilli kasta oo ay ku garan weydo siyaasadeeda iyo danta dalkeeda. Faa'iidada ugu weyn ee Soomaaliland ugu jirta confederaalka ayaa waxa ay tahay. Waxa 2 wadan ay ku geliyeen heshiiska xuduudihii ay lahaayeen ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay sameeyeen. Taasina waxa ay gabalka u rideysaa huwanta magaalada Lascaanood iyo xulufada Bariga Soomaaliya.